عين وحنو الله بدا سعنا إن بيشن سدح يتبن كيدي دورشة كاقب سنتي دالك السومالي لان مركة وقوه الرئيسة إلهي بان وقو حمد النقنية إن ينوقب سنتي دورشو إنكو النبضع إنو قلي إنكو النبضع أهنا أي إنو قد ماتي أيان آدي آدي إلهي وقو مهد نقنا إلهي بإنو حمدي إنا مركة وقوه الرئيسة دورشة دا ما انتقب سنتي وحاون وقو مهد نقيا دمان شعب كريت سومالي لان ميل كستو اي تشوغان كا قيب قلكي وناكسنا اي سيد النبت قليا دالي ماموس كالي ميل قهالي اي وقوخ او ان اوغا قيب قلين دورشة داس واني دورشة داسنا واحد باتا واحد نبت قليا دراء واحد قبضا aan marnaba aanay u soo bixin waan kala diyaad ugu mahadnaqayaa commissionka doorashooyinka oo qaban qaabiyay maareeyay maamulay doorashadaas milgahaya maamus kale waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Musabihi Cabdi xukuumadda uu madaxda ka yahay ka dhisan xisbiga kulmiye oo qaban qaabiyay baqaalaha diyaariyay commissionka maxanku dhahday kala hawl galay doorashadaas inay qabsanto oo aanay cid inagu weheliisa oo maanta doorashada inagu oranaysa waan idin kala qayb galay baqaalahaana aan jirin waan kala diyaad ugu mahadnaqayaa xisbiyada qaranka saddexda xisbi qaran todobada urur siyaasadeed ee doorashada ka qayb galay sida wanaagsan u bandhigay maamulkoodii siyaasadoodii iyo ololahoodii doorashada iyaguna wax dhibaato ah oo la yidhaahdo maanta ururada iyo xisbiyadaas ay nagu keenay aanay maanta jirin waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa ciidamada qalabka sida ee kala duwan ee jamhuuriyadda Soomaaliland ciidanka booliska ciidanka qaranka ciidanka ilaalada xeebaha ciidanka immigrationka ciidanka dabdamiska ciidanka maxaanku dhahdayay asluubta oo dhammaantood ka qayb qaatay maxaanku dhahdayay doorashadaas ayaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland qaraarkii uu qaatay go-aankii uu qaatay hambalyadii uu hambalyeeyey xisbiga doorashada helay go-aankii uu ku qaatay inuu aqbalay natiijada doorashada na aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa waxaynu la soconnaa qarankeena Soomaaliland laga soo bilaabo 1919-kii intii uu la soo noqday dib-u-soo-noqoshadii xorriyadda Soomaaliland hindisihii iyo hal-abuurkii iyo higsigii qaranka Soomaaliland iyo haldoorkii iyo hogaamadii kala duwanaa ee Soomaaliland soo maray istaraatiijiyada ay qaateen iyo hindisaha ay qaateen waxaa uu ahaa in la abuuro in la sameeyo dowlad Soomaaliland oo macna samaysa oo adeegta qaranka Soomaaliland dowladdaasoo maxanku dhahdayay go-aamadii ay qaadatay ka dhabaysay madaxweynayaal 1919-kii ilaa iyo maanta oo aynu dooranay madaxweynihii lixaad ay soo mareen doorashooyinkoodaas iyo qaranka wixii lagu soo hagay iyo wixii lagu soo hogaamiyey iyo guddigood ahaa in la helo dowlad Soomaaliland oo qaabkeedii dhismaha iyo nidaamkeeda dowladeed leh oo laga hirgeliyo qaranka oo ay ugu horreysay samayntii iyo abuuritaankii qarankan sharciga ugu weyn ee lagu haga oo ah dastuurka qaranka oo shicibka Soomaalilandna uu ku doortay oo ku ansixiyey 179 in la sameeyo nidaamka xisaabta badan aakhirkii oo la sameeyey in la sameeyo nidaamka doorashooyinka oo lagu soo dooranayo qaranka Soomaaliland nidaamka dowladnimo ee lagu hagaayo
نظام کار دارش آسای بر می لبدي كوني لبدي كوني شنتي لبدي كوني لبيه طبنكي لبدي كوني طبنكي لبدي كوني كوبيا لبات كوبيا تو لباتنكي لبدي كوني تدبي طبنكي يمان تيود بيس او اه لبدي كون يا افري لباتنكي دمان دور شوين كاس دلك كسو قبسومي وحا قبتي حسبك كلمي يحس بجو أدب مدح بين الداهر ريالة كاهن وإنه أرانا إنه إساق أقوه ريي بلابي هرموت كان نقضي إن دي سيهي دلحا إن ندام كدورشوين كحسبين وان من وان فوت حلقة في حل عد ودالك كهير قالو حل وليب الله يسلحنا سورة قال نقون كريميسو إن دورشوين كان لقبته دورشوين كان دالك لقبتي وحا أبوري بدحوين الداهر ريالك هينو أفر دور شقبتي حسبك كل مية أو يساقونا قبتي أفر دور شا حلقي محانكو لهداي أحمد سيلاينا لابد دور شا لقبتي حلقا إيمكا مدحوين المسبح وقدم بينا لابد دور شا لقبتي دور شوين كاس مردن بي إيمكا لقبتي أو أه دور شوين عدق حول بدن خوراني نوسوان مرين أو أه دور شوين إساسارن iskusid kan oo lagu sameeyay barna doorashadii baarlamaanka iyo golaha deegaanka iyo imika oo ah doorashadii madaxweynaha iyo doorashadii ururada siyaasadda waxa kamida doorashooyinkii baarlamaanka iyo bar iyo golaha deegaanka oo iskusid kana oo aad u fara badan oo ay gaadhayaan golaha deegaanka laba boqol iyo sagaal iyo afartan xubnood oo ka kooban labaatan degmo doorasho oo degmooyinka dalka maxaanku dhahda ayaa ka mid a xusbiga kulmiye dalkan wuxuu soo hogaaminayay oo soo maamulayay 14 sannadood oo xidhiidha xusbiga kulmiye waxaa laga doortay laba madaxweyne madaxweyne axmed maxamed maxamuud siilaani allah u naxariisto يا مدحوينا مسبيح عبدي حسبك كل مية مدد عس ودلك سوى معمول أي هندسوين فربدنا سياسيا أركتيا فربدنا سياسيا وأن دلك هرو أشرين أيوم حانكو لهدي دلك كسو كردي وحكم ده إنه كل مية لها هالأبور كأولنا إياه in la balaariyo salka siyaasadeed ee qarankani uu leeyahay oo marka muddo la joogaba ay darka ka hir gasho in fursad la siiyo dadka hanka siyaasadeed leh inay maxaanku dhahday saaxadda siyaasiga ka soo qayb galaan oo kaasi uu odhanayay maxaanku dhahday 10 sannadoodba waa in hal mar la furo maxaanku dhahday ururada siyaasadeed taasoo ka dhalatay dareenka hal hindisahna hadal haynta dooda dadka saaxadda siyaasadeed doonayay inay ka soo qayb galaan oo odhanaya markii ugu horreysay ay ku dhalatay hindisaha dalka siyaasadiisa iyo hoggaanka siyaasadda waxay ku jiraan in 3 sanduuq xisbi qaran oo qura in loo xiray kaas markaa maxaanku dhahday waxa weeye waa hindise uu lahaa xisbiga kulmiye waxaa ka mid a inuu xusbiga kulmiye oo darasay oo soo saaray arrinta halbowlaha shaqaalaha kaa arrinta halbowlaha kaa dhallinyarada maxaanku dhahdaa ee jaamacadaha ku jirta fursadda ay kaga qayb qaadanayaan maxaanku dhahdaayey arrimaha shaqaalinta dalka ee maxaanku dhahdaayey shaqo qaran waxaa ka mid a markii ugu horreysay xusbiga kulmiye talada uu yimi in dalka laga hirgeliyey oo laga abuuray barnaamijyada horumarineed oo ay ugu weyn tahay in dalka somalilan laga sameeyo hindise maxaanku dhahday ee lagu baadhida lagu baadhayo shidaalka dalka kaasna lagu guuleystay in shirkado caalamiya aynu heshiis la galay oo maxaanku dhahdayey ay calaamadiyeen 2 goobood oo ka mid a dalka somalilan
in labada goobada ay yihiin laba goobood oo lagu hubo lagana baarayo waxaan ku dhahdayay shidaalka. Muddada xidhiirka 14 sannadooda waxay markhaati cad ka furaysaa dalka Soomaaliland xisbiga kulmiye inuu kusoo hogaaminayay siyaasadda garanshaha dimuqraadiyadda dulqaadka leh horumar iyo haybad siyaasadeed aynu caalamka ka dhaxalay inuu xisbiga kulmiye dalka Soomaaliland gaarsiiyey. Waxaa ka mid ah in maxaan ku dhahdayay maanta aynu heshiisyo la galay dowladaha aynu jaarka nahay oo ay ka mid tahay arrin horseedaya horumarka doorashooyinkeena oo ay ka mid tahay barnaamijkii MOU-ga Memorandum of Understanding hindisihii hordhaca ahaa ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland uu la galay maxaan ku dhahday dalka Ethiopia oo qeexaya oo caddaynaya isla markaa go-aanka la saaxo in dowladda Ethiopiana ay saaxisho inay Soomaaliland aqoonsatay. Waxaa ka mid a qoraalada imikada haddada imika aynu hadlayno iyo ka horba ku jira maxaan ku dhahdayay shaashadaha iyo social mediaha oo lagu hambalyeynayo dowladda maxaan ku dhahdayay Soomaaliland maxaan ku dhahdayay doorashadii ka qabsantay bisha 13-keeda oo ay ka mid tahay hambalyada ay sameynayaan waxaan ku dhahdayay guddiga arrimaha kharajiga ee kongareska dalka Maraykanka. Waxaa ka mid ah odhaahaha kasoo yeedhaya dowladda Maraykanka madaxweynaha hadda la doortay xilligiisa in ay ku jirto brogaraamka in dib loo eego hindisaha dalka Soomaaliland geeddi-socodkiisa dimuqraadiyadeed inay kaalin weyn maxaan ku dhahdayay ka qaataan, maadaama xisbiga kulmiye uu dalka hindisahana kusoo kordhiyey kaalintaa siyaasiga ah iyo ta dhaqaale abuurka ah iyo horumarinta dhaqaale iyo nabadgelyo intaba uu dalka kusoo hogaamiyey. Maanta doorashadii dalka ka dhacday oo shicibka Soomaaliland, Commissionka doorashooyinka sidaan u sheegay, iyo saxaafadda Soomaaliland sidii qaybta wanaagsan ee mudakarka ay uga qayb qaadatay, qaranka Soomaaliland aanu u kala xadhin doorashadaasi siday u hirgeli lahayd. Hase ahaatee maanta xisbiga kulmiye doorashada madaxtooyadana lagaga badiyey, isla mar ahaantaana saddexda xisbi ee kusoo baxay xisbi qaranadana uu ka mid yahay. Isla mar ahaantaasa xisbiga kulmiye uu ahaa xisbigii ilaa doorashadii ugu horreysay ee golaha deegaanka 2002 ilaa iyo maanta uu doorashooyinka hore ee soo dhacay hormuud ka ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa, waxaan aad iyo aad ugu bogaadinayaa, waxaan aad iyo aad ugu runtii ku soo dhoweynayaa sida karaamada leh, garashada siyaasadeed leh, degganaanshaha leh, sida caalamka uu ku dhaqmo ugu dhaqmay doorashadii dhacday in uu ogolaaday natiijadii maanta doorashada lagu dhawaaqay, inaanu gargaroocanin, inaanu hadal dhex gelin, inaanu maxaan ku dhahdayay ka marin habaabin milgaha iyo maamuuska madaxweyne iyo mas-uuliyadeed uu leeyahay ee uu ku ogolaaday natiijada doorashadu ay ku dhammaatay, isla mar ahaantaana uu ku hambalyeeyey dhiggiisa tartanka uu ka dhexeeyey ee isagu doorashada ku soo baxay Cabdiraxmaan Ciro iyo xisbigiisa wadani in maxaan ku dhahdayay baan aad iyo aad ugu hambalyeenaya. Anigu ah guddoomiye xisbiga kulmiye, xisbiyadii tartanka ku jirayna ah, anigoo ku hadlaya magaca xisbiga kulmiye, hay-adihiisa hogaamineed iyo shacbi weynaha xisbiga kulmiye ee doortay xisbiga kulmiye ee ka tirsanaa, waxaan aad iyo aad halkan maanta uga caddaynayaa in xisbiga kulmiye si buuxda, si niyadsami ah, si siyaasi ah, si qarannimo leh uu ogolaanayo oo ogol yahay natiijadii doorashada bisha 13-keedii dalka ka dhacday uu xisbiga kulmiye ogol yahay, ansixinayo, hambalyeynayo musharaxa madaxweynaha loo doortay iyo xisbiga maxaan ku dhahday talada ku guuleystay iyo xisbiyadii kale ee soo baxay iyo kuwii hore iyo ururadii
iyo xisbiyadii doorashada ka qayb galay intabana aan ku hambalyeynayno. Xisbiga kulmiye, maadaama uu intaasoo sannadood talada dalka soo hayay, maanta ka marin habaabi kari maayo, biseylkiisana way ka muuqataa. Waana xisbi soo gaamuray oo 14 sannadood dalka soo hogaaminayay, ka bayrbayri mayno, kana leexan mayno dariiqa iyaga siyaasiga ah ee horena uu caanka u ahaa. Horaa xisbiga kulmiye la yidhi waa lagaaga bediyey doorashadii hore u aqbalay, dabeedna dib uu soo halgamay. Samar labaadkii buu ku helay in uu ku guuleysto doorashada qaranka. Maantana kuwa soo socda rajo weyn baanu ka qabnaa. Tanna maanta xisbiga ahaanna waan ku soo baxnay doorashadii, madaxweynaha iyaga xisbiga ka sharxanaana iyo xisbiga kulmiyana waanu hambalyeynaynaa. Hambalyada iyadaasi mid gargaro cashale maaha, hambalyada iyadaasi maaha mid hadallo kale meelmarinaysa maaha. Hambalyadaasi waa mid aanu ogol lahay in doorashadan nalagaga guuleystay, waa mid aanu ogol lahay oo hambalyeynayno oo bogaadinayno ciddii hambalyadan ku goolaysatay. Qarankan muddaanu soo halgamaynay, qarankan muddaanu soo maamulaynay, qarankan cid kastaana xad bay u leedahay inay maamusho. Cid kastoo xilka timaadana waxa qudhaanu kula talinaynaa waxa weeye annaguna inaanu qaranka ka mid nahay, kana shaqaynayno filmustaqbalka iyagana la shaqaynayno. Iyagana waxa qudhaanu leenahay waxa weeye qaranka nabadgelyadiisa, qarannimadiisa, hoggaankiisa iyo maamulkiisa dadaalka ugu badan ee aad gelin kartaan maxaanku dhahdaayay geliya. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin saxaafadda qarankana oo mahadnaqaya xisbiga kulmiye dardaaranka aan farayo iyo hadalka aan u jeedinaya. Waxa weeye qarankan waynu soo maamulay muddadii ugu dheereyd oo aanu xisbi qarankan ka tirsanay aanu dalkan soo maamulin ayaa xisbiga kulmiye soo maamulay. Xubnihiisa, waayeelkiisa, dhallinyaradiisa, waxgaradkiisa, haweenkiisa, waxaan intaba farayaa in qarankan natiijadana aan waynu aqbalay, natiijadana inaynaan gargaroocanin, walaalaheenna waynu soo dhoweynaynaa. Aad iyo aad baan doonaynaa in degganaansho biseyl siyaasadeed oo aynu ku xisbi soo gaamuray acdaadiisa iyo xubnihiisa guda iyo dabadid meesha ay kastay joogaan waa dad soo gaamuray oo soo bislaaday. Waxaan idin farayaa in biseyl siyaasihi idinka muuqdo. Waxaan idin farayaa in degganaansho iyo ilbaxnimo iyo qarannimo iyo qarankoo loo tudhayaa uu idinka muuqdo. Waxaan idin xasuusinayaa muddada 14 sannadood ee xisbiyadu way nala tartamayeen innaku aynu ku guuleysanay. Maanta waa inaanay idin dhabin in xisbi kale guuleysto. Qaranka nin waliba wuxuu taraayo iyo halka uu ka maraayo isagay jirtaa. Innaka teennu waa inay meel cad fuushaa, waa inay meel cad istaagtaa, waa in dalka loo turaa, waa in dadka loo turaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin saxaafaddana. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa kaalinta aad ka soo qaadateen doorashada xilligii ololuhu socday, xilliga ay dhammaatay. Intaba idinka laftiinana waxaan leenahay haddaad saxaafadda qaranka tihiin, qarankana ka mid tihiin, qaranka mar walba qof kastaaba mihinadda uu ku shaqeeyo iyo maamuuska uu leeyahay inuu qarannimada u tudhaabaa loo baahan yahay. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وحن الله وضع صعنا إن بيشن سد حيث تبنكي دي دورشة كاقب صنطي دلك السومالي لان مركة وقوه الرئيسة. إلهي بان وقوه حمد النقيقة.